هالكيريك صوش غين محمد علي يا عبد الرحمن محمد عبد الله العرو هلا صوبحين مالين عر مالين هلا صوبحين بيني وارون موسى بيحي موسى هويه ولا يغنى موسى وسياسي محمود حاشي او كل بعض لين يا سياسة سومان لان او عمر جوكر كاها جهينتا تاغير ياشا يا جانغوينتا قرشها غوشا يا هاتن حبو كغجره waxana uu siyaasigani ku suntan yahay seenyaalayn badan oo uu sameeyay madaxweynaha haatan talada haya ee Muuse Biixi Cabdi isagoo oo Cabdiraxmaan Ciiro iyo aragtida xisbiga wadani si weyn uga soo horjeeday hadaba maxaa bedelay Maxamuud Xaashi aragtidiisii uu shalay ku aamaneeyay madaxweynaha Soomaaliland taageerayaashiisu ma ku raaci doonaan laba wajiilaynta maxaynu ka naqaanaa shakhsiyadiisa warbixinteenan ayaynu ku falqaynaynaa qodobadaasi isagoo aan jokerka siyaasadda ahayn maanta ayuu u jeheystay gobolada bariga siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo hoggaaminaya urur siyaasadeedka ka rajadiisuna tahay inuu ciirsado saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland laga ogol yahay doorashada fooday nagu soo haysa inta aynaan u gelin mabaadiida iska hor imanaysa ee Xaashi uu haatan caanka ku yahay muxuu kala kulmi doonaa gobolada bari ee haatan safarkiisa uu ku wajahan yahay Xaashi ayaa helay fursado badan oo saaciid lahaa taageerayaal awood badan oo ku sameysan lahaa kuwaasi oo uu ka helay xisbiga kulmiye iyo xukuumadiisi hore oo uu ka mid ahaa balse Xaashi ayaa waxba gashan dadka bariga iyo deegaamada uu ka soo jeedo iyadoo loo tirinayo wuxuu kordhiyo daayo inuu ka mid ahaa ragii xiray ee ribootka magaalada Burco oo ilaa iyo haatan go'doon ku jira iyadoo loo doorasay safarkiisu inuu la kulmi doono soo dhaweyna dadkooda waqti badan la geliyay sidii loo ururin lahaa balse waxa biyo kama dhibcaana jokernimadii siyaasadda in isbeddel weyn uu haatan ku yimi siyaasi Maxamuud Xaashi ayaa lagu eedeynayaa musuq badan oo ka dhacay meelihii uu ka arriminayay ee madaxtooyada iyo wasaaradda duulista iyo hawada ee Soomaaliland xukuumadii madaxweyne Siilaanyo shakhsi ahaan dadka aqoonta u leh ayaa sheegay inuu yahay nin aftahana fahansanna inay siyaasaddu tahay been iyo khiyaam shakhsigii guusha u horseeday xisbiyada mucaaradka 2022 doorashadii ka dhacday Soomaaliland ayay dad badan aaminsan yihiin hase yeeshee xaqiiqada ayaa sidaasi ka duwan xildhibaanada soo baxay ilaa iyo haatana ururkiisa ka tirsan ayaa mid kasta reerkiisa u cuday taasina ma noqon karayso guul uu sababay siyaasi Maxamuud Xaashi aragtiyihiisa isbedbedelaya siyaasiga kan ayaa waxaa la qabaa siyaasiyiin badan oo reer Soomaaliland ah waxaan ay eegayaan shakhsiyaadkani dantooda iyaga oo aan jaan gooyneyn jahayna u sameeyneen taageerayaasha tirada badan ee ku xiran tanina waxa tusaale u noqon kara marka uu dawladda xilka hayo ama si rajo ka qabo xilinu ka qab waxa uu ka soo horjeedaa mucaaradka markaasi jira hadii uu aragtidiisa siyaasadeed hore dantiisa ka dhex waayana ninkii uu shalay aragtidiisa naqdiyayay ayuu u amaanayaa taageerayaashiisa tanina waxa ay ku dhisan tahay danaysi shakhsi gaar ah balse maaha dabeecadaha uu leeyahay hoggaamiyuhu weli waxa su'aal taagana taageerayaashiisu ma ku raaci doonaan siyaasi Maxamuud Xaashi mabaadiida iska hor imanaysa.